حسن halkana waa xabalaha halleeya ee dowladka bari ee magaalada Hargeysa waxa maanta aasqaran loogu sameeyay Allaha u naxariistay fanaanadii caanka ahayd ee Khadar Dahir Cige oo habeenkii xalay had ku geeriyootay isbitaal ku yaala magaalada Hargeysa mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda abwaano iyo dad kale oo ay aad isku yaqaaneen ayaa tacsiid tirayay la u diray ehelada ee ka baxday Allaha u naxariistay Khadar Dahir Cige xasan magacii iyo sharaftii kulahayd iftiinka inay aakhira la ku hesho aamiin in qabriga ilaahay waasiciyo iyo su-aasha ilaahay uu dhib dhigayo aamiin in fardansa ilaahay ka waraabiyo aamiin intaa ma dhaqa Khadar Dahir waxaan bartay 70-kii iyo 40-tii beligay oradada ku jirtay kolkii hore fanka waxay ugu horeysay orodka kolkii xigayna waxay gashay basketballka laakiin wada shaqaynano wada shaqayno waxay igu horeysay xasan kiibka xasan kanaga arwaadii sameeyay dabta xilkani waa ayaan wada ayaan maamulka haystay aniga iyo aniga maamulka cusbaan hadda madaxna waxaa maamulka hoosaan haystay inanta shaqaano isugno hadda maaladaas ay igu horeysay kolka may guursan sahraab oo meesha ka baxday kalli mara xasan baa ka sheekeeyay intaa taarikhdeedii ayay beddeshay waa inanta aan garanayo ee fanaanada ee igu horeysay ee iyadoo inan hoon guursan oo ruwaad dhigaysa salaada tuka jira ee odhan jirta muusaw maaduu baabaasa salaada inagu leeyay in laygu leeyay miyaanan ogay Khadar Dahir waxay ahayd ilaahay hoo naxariistay tiirarkii ugu adkaa ee fanku markuu waqtigii dhexmarayay fanku saddex waqti buu soo maray walaa iminka waxay tahdaa qaraamiga annagay qaraami nagu sheegeen war ma nihin qaraami qaraamigu waa raggii lahaa Cali Sugule iyo Ismaaciil Axmed iyo Cismaan Gacalo iyo Maxamed raggaasaa qaraami leh kooxdii ku xugtay kooxdii macalimiinta u badnayd ee Faysal Cumar ku jiray Maxamed Warsame ku jiray daran kooxdaasaa ku xugtay annagaa ku xugnay maadaama ay dhulka iyaga ahayd Khadar Dahir waxay tiirarkii ugu adkaa fanka habli looga jeclaa ilaahay naxariis jirnaa ka waraabiyo ducay inagu leedahay inaynu u ducayno ayay runtii inagu leedahay waajib inagu ah ducada wixii ka sokeeyay anigu kulley taariikh nololeedkeedii odayaasha inta badan sheegay waxaa kaloon inta Muuse Cali Faruur sheegay ku darayaa radio Hargeysa Khadri waxay ka ahayd narrator mar bay wariye ka ahayd waqtiga dhalatay waa 1980 waxaan taagnaa maalin dhaweeyto 8 qof oo caruur ah oo ay dhashay gabadhi oo tiri wax baan la ahay say tiri 400 baan siiyey wax kale ma haysaa aniga ninka loo rashiid la yidhaa halkan taagan annaguna lacagtii baan bixinay maalintaan arkaba wax bay bixinaysay ilaahay naxariistina ka waraabiyo Khadri waxay ahayd geed weyn oo hadh qabow oo damala oo cid waliba harsato Khadri waxay ahayd qof naxariis badan Khadri dad fara badan oo anigu aan ka mid ahay oo darajada aan maanta taaganahay igu dhiirigelinaysa bay ka mid ahayd. Aashan Khadar Dahir Cige in Ilaahay naxariistii jinnada firdowsa ka waraabiyo maanta intaas oo kaliya inoo furan. Maanta waxa kaliya gaadhaya waa ducada in loo duceeyo in Ilaahay u naxariisto, Ilaahay jannadii geeyo, Ilaahay dambigeeda dhaafo. Inaguna aynu maanta inteena halkan timi erge Ilaahay uga noqono. Waxaynu aasaynaa maanta qof weyn oo bulshada qof weyn oo magac ku lahaa Khadar Dahir Cige ilaahay naxariistana ka waraabiyo jannada firdowsana Allah geeyo su-aashan Allah u dhib yareeyo wax galoo imika aynu maanta dhahna garan mayno ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo naxariistii jannada ka waraabiyo
waxay ahayd qof ka baxay qaranka Soomaaliland ilaahay ha u naxariisto inaga dhamaantii sabriyay man Allah inaga siiyo khadra waxa ay kan ka tacsiida umada Soomaaliyeed oo dhan oo maanta ay waahay tiir soo mara qofka Soomaanta magaalada Hargeysa soo mara umada kale khadra ayuu aad ii weydiin jiray waxay ahayd oo kale sidii inba kale sheegay qof mutaalimada oo iskuulada laga jirtay waxay ahayd oradiyahan waxay ahayd fanaanad ee kartida hablaheena lagu majarto dhumay tusaale u ahayd iyadoo yar bay hana qaaday qof mutaalimada bay ahayd qof dadka isku wado oo runtii nabad iyo wada noolaanshaha ka shaqeeyay bay ahayd in ilaahay jannada firdowsa ka waraabiyo ilaahayna samidii iimaanka siiyo caruurteedii caayiladeedii iyo dhammaan dadka yaqaanay ee saaxiibka dhow la ahayd anigoo matalaya qaranka Soomaaliland markaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland matalaya waxaan kan taasi uga dirayaa qoyskii eheladii ay ka baxday qoyskii eheladii ka baxday ilaahay samir yimaan dhammaan shacabka reer Maka siiyo Cumar Saadiq telefishinka CBA Hargeysa